وريادة كل هاللي يا وادي كان ريه بالبري كامي علني يا أبورك كامي علني أنا خبرك كامي علني كنا آخره كل مجري إلك كل مجري وأديكي عمل كاي وحصوش قيستي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وإذا سلامنا أنا وفملي فملينا أشعلين فملينا كروح ضبطنا فملينا عن مركز تبدو عن شرتين عواني أسد أرمها كأن صفر يسنى الدنيا دي وحين قطع وحلا يعب له بلا أسد وأدي أنا سلام بدك سلام تهرب بعد أيق بوبي المخلوقات السلام عليكم وحديث السلام يا سلام تسلامك أصحابتي النقيمة يقدرين تبطن أدي أنا قد داوني سيد فيسبوك بيج أدي أنا قد داوني سيد يوتيوب كإنتبا السلام إلى سود ولا إلنا هاي أدون كان حاوي أدون دتكو ماما سومالي واحد أدون وأدون كهرب أدون وأدون كهرب أدون كان أنشوبنا واحد مدة إنه صيح الله ويو وأدو إلى يكون يهاي دتكي أي صيح في سهاد يان في سهاد كو بدنا يو حلا إنها إلى شرتي سهنا جموتيو أي حبيب ما شاء الله وحاويا سوشيال ميديا مركل له dadna waxay u isticmaalaan wanaag iyo dhanka sharafta iyo dadnimada iyo waalidnimada iyo de Soomaalinimada ay ku jirto akhlaaq dadna waxay u isticmaalaan dhanka akhlaaq darada badana anaga waxa ku tiirsanahay ama aan u soo gudbinaa bulshada ficil la dhacay waxyaabo aan isleena baraarujin ka hortag filimaanta aan jilayno waxa weey waa ka hortag waa waxaan amal yaa la sameeyna waa wacyi gelin waa asadoo waxaan aragnay nin iyo naag isqaba baraha bulshada waxa looga yaqaanaa fadara family la ilaaha illallah muhammad rasuulullah adduunka hadii magac xun lagaaga bixiyo aakhir maxaa filay wanaagga filan rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu arkaa la dhahay meed la wado intaasoo qalqi ahna ay daba socoto رسول رسولك عليه الصلاة والسلام أصحابته وحكير قفقة وأهل الجنة حاكو قرطة على ده يا رسول الله رسول حيري أنت قلق إسقوتينيس حديثي هذا قارن وحاكو سمع هذا أفرت القف جناس هذا كبدن لقط كذا قفقة سو إني دليل وطهاي إنه ماشي وناك سنة أصيبة يا أما أهل الجنة وياهاي وحوي الدنيا لو ما نواي وحوي دب بيسرتها dad bay waxo ku ritaa dad bay u carab laalaansa waxaan aad u wanaagsan oo aad uga qiirooday gabar dhan oo gabar Soomaaliyeed oo ahaysa ani gabar Soomaaliyeed ba ahay qabiil kaas aan ahay oo ee looga ku dhaqmeys public awradeedu taalo public 10 bixinana 10 war 10 maaha waxyaabaha qaar ee waa dulnimo waa ninka qabo gabdhaha Soomaaliyeed ani markasta waa idin sheegaa boqolkiiba 95 nimanka fadareey marka caad u hadal baby Soomaan waxa hoga ku rido maya wallahi adoo niman iyo waxa saadan maya ku socdo hadda for example ninkaas gabar buu qabaa gabadhaas asaa masuulka ah adawi ilmahaas asaa masuulka ah adawi qoyskaas ilaahay kasko asaa damiin qaad si fiican maxaa laga rabaa tii inuu waajibki u qaaday sida tahay inuu soo baxo ani maata hataa xumahay ada xumaanta idii cilin kara laakiin ani hataa ii horseedid xumaanta oo aan maalin baas 10 si say halkaas uga dhakay waa ku seexanahay may horta waxaan sagalay aan ka dhex galay waxaan horta dadnimo ku jirin raganimana aan ahayn diinteena aysan nafareynin dhaqanka Soomaaliyeedna aysan totally mamnuuc ay ka tahay kamid ahayn nin haaskiisa intuu awradeeda banaanka soo dhigo social media soo dhex istaajiyo dhahaya dad 10 si oo waliba rag u badan yihiin haa totally dhaqanka Soomaaliyeed iyo dhaqanka raganimada iyo diintaba kama mid ahan waxaan leeyahay horta qoyskaas mid baan leeyahay waxaan leeyahay Ilaahay soo hanuuniyo ma maqashay waa sax Ilaahay soo hanuuniyo ma maqashay Ilaahay waa qafuurur rahiim dambiyo waa weyn oo kabaa'ir ah Allaah gala una afiya ilaah ilaah waa qafuur rahiim waana shadiid al-aqaab marka intay goori goor tahay ilaahay u soo laabta ilaahay maya waxa ka daran waxa ilaahay ka cabsada waxa soo dhan waxa ka daran ilma aad dhasho
rasuulki calayhi salaatu wasalaam baa loo gafayaa dhaqanki iyo diinti iyo qowlki ilaahay baa la baal marayaa markaasaa dabada waxaa lala gelayaa reehebel biri marka iilka lagu dhigo reehebel wariya adaa kula hadlayaa waa adigaan reehebel biri kaami celinaya aboorka su-aalaha qabriga kaami celinayo janno aakhiro kulama geliyo iilka kulama geliyo waa adigii iyo camalkaaga iyo waxaa soo shaqaysatay ee ilaahay inta ka baqdaan dadkan inta xumaanta sameeya oo weliba xumaanta kale ahe shirki iyo balaayo inta galaan oo ilaahay iyo rasuulkiisi iyo ambiyadiisi u gafaan haddana qur-aanki qowlki ilaahay iyo sunnadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam baal maraan ba haddana waxaa lagu leeyay qabiil baa lagu difaacaya waa adigan qabiilka ku difaacaya ilaahay ka baq oo ilaahay ka yaab oo waxaa shaydaankaas fidnoolowgaas ilaahay iyo diintiisi u gafay dhinac xigsan oo dhinac hawo xigsan oo yur iska dheh oo ilaahay ka baqa inteeda kale walaalay gabar soomaaliyeed baa tahay carabkaa kuu duran futadaa kuu duran meel walbaa kuu duran ilaahay kama baqaysid fadeexa luga leh baa tahay haddaana daawanaysid annaga social media ku jiraa social media wax xun ma uu isticmaalna annaga wax wanaagsan baa uu isticmaalna annaga waxa wanaag ka mid a annaga baraarujinaa samaynaa riwaayada baraarujin ah waxa aan dhalna waa ubadkeena oon seef garaynayna oon jecelnaha in ayagoo meel yar ka qaawan inaynan soo gelin ilmaha diinta islaamka marka la fiiriyo qofka 15 sano markuu gaaro oo waajib ku yahay in uu is-asturo oo xijaabka qaato annaga diinta waa baraintuu yaryaanaannaga marmar gabdhaheenoo timo furan xataa markay naga soo galaan haddana maalinta dambe waxaa dhahnaa amay ku tagaan amay beri ay kusii noqdaan ilmaa leedihiin waalid baa tihiin ubad baa ilaahay idin siiyey ilaahay hadiyadaha uu bixiyo hadiyadii ugu qaalisaneyd baa haysataa markaasaa gabadh aada xubnaheeda inta qabatid aa waxaa la arkay ku tilmaamay inaad kalab tahay si ayadina carabka na ilaahay ka baq oo ilaahay ka xishood mideeda kale soomaalidu waa dad dhiig badan soomaalida waxyaabaha qaar ma dulqaadan karto maya soomaalida horta waaba sii halaabayaan waalaabin mid nebigii caaya mid u calayhi salaatu wasalaam nebigii u gafa mid caruurtiisii ku cayaara ilaahay ka baqa war ilaahay ka baqa war ninkaas iyo naagtaas fadarada waxaan leeyahay halaiska qabto oo ummadda halaga qabto hadda waxaan arkaya dhaqan xun bay faafinayaan caruurta intaysan naga fasahaadin soomaaliyay hala iska qabto dadka maalintay naasaha banaanka soo dhigatay naagtaa balaayo soo wad maya naasihii inta la arkay aa loo soo galaa life aa waxaa lee casharka hay maxaan sameynaa bal waxaa ka war war ilaahay ka xishooda oo waxyaabaha qaar annaga dad islaamaa nahay dad diinta islaamka lagu dhalaanaanay dad lagu ababiyaa nahnay bili aadan baa leeyahay gef waa la geli karaa ilaahay u laabta intay naftaan xuntaa intaan la idinka qaadin ilaahay u laabta oo ilaahay u toobad keena ilmaha dadkan hadday hayn karin ha laga qaado wixii islaam oo muslim oo u dhow ehelkooda qaraabadooda ha ka qaata ka wada ilmaha waxaan waa fadaray kuwaan ninkaa su u socda ilmihiisa seef maba ahaba asaaba qabsanayaba aqrsaac asaaku ilmihiisii buu faraxumaynay waabakan ilmihiisa faraxumayn waayaan wuuba ku socdaa wadadeedii buu ku socdaa ma ninki wixii la ogaay gabadhiisa lama jirta ku yimi mideeda kale wuxuu dhahaa baa la dhahay ayadii boyfriendkoodiiba gadaal fadhiya bal waxaa ka war gabadhayda anigii saaxiibtayna horaa fadhinaa gabadhayda iyo boyfriendkeediina gadaalay fadhiyaan waxaan ilaahay ka baqa waxaan ilaahay ka baqo iska qabto annaga haddaana dhagaysanaysid ilaahay u noqo
oo ilaahay u toobad keen hadii kale soomaali meel kasta way joogan meeshii aad joogtay way joogan hadda waxaan maqlayay waa la dacweeyay dacwo socialka kamid ah halkaa isnaan hadlays oo dacwo ku furay ilaahay xaqa uu soo ifbixiya xaqa ilaahay uu soo banaanku markaas oo kale waxa lagu leeyahay sagalay dadba ilma laga qaadayo qoys soomaaliyeed baa ilmihi laga watay oo ilmihi ma waxaas oo kale ilma laga wadan waxa sida la arkay u dhaqmaya miya isteeliyay shayaatiin taas ama laga ma wato ilmaha muslimka ahaaba la gurtaaba ruuxaan ilaahay ka boqor naga qabto iska qabto oo dadka ka qabto islaam dadkan waa la soo diray barayin gaara soo dirsaday inay dhaqankeenni iyo diinteenni macaaneyd iyo dhaqankeenni subaraysan nabiga calayhi sunnadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam inay nabaal mariyaan bay u socdaan dadkan ilaahay naga qabteen aan iska qabanno umadaan oo meesha lagu arko report hala report gareeyo hala report gareeyo meelay ku jiraan wax kasta hala qabeeyo daad dhalinyarta hadda soo socota ee isla waxay dadka sameeynaay waa wax wanaagsan gabar baan arkay inkaar ku dhacdaayadana oo wax baad sheegays oo leh wax aan ka naxay sheegays waa new waa ayadana tiktok soo biirtay qolo kale hor leh baa qolo kale hor leh oo wallahi waxay sheegaysa daa aragtay aan naxaysin qofka wuxuu u fududeynaa marka qofkan ka hortagi weyno bari in qof kale imaado saas ka darar uu samayn karo waa dhiiri gelin wada waay marka waxay idin leenahay soomaaliya kaca waxyaabahan aad arkaysaan ka hortaga ka dhiidhiya waxaa idin niraanay waa in aad ka kacdaan oo waxa weeyaan aad diidaan waxyaabaha qaar aan diidno anaga familiyanaana ilmaan leenahay dad baana daawada ma jeclin wax xumaan wada inay social media nagula jiraan markaa ruto ka hadalno ani caawa dhiig la sare malihi jirkayga waayo gabdhahayga gabar lamida oo yar ilmahayga ilma lamida wuxuu leeyahay aaba u ah intu saa u qabto waxaa la arkay ku sheegaya ilaahay ha ku duleeyo waa duleysan tahay waxaan ku iri carada ilaahay baa kugu dhacday dadkiina waa isku soo jeedisay ilaahayna waa isku dirtay ha ilaahayna waa isku dirtay marka soomaaliya hadalkeenu caawa muuqaalkan waxa ugu talagalnay intaas bay ahayd in aan dadkaas ilaahay naga qabto annagana aan iska qabanaxaqoodiihabaalkiidadkauga soo baxay marka waxaan leenahay waxaasoo kaloo dhaqanxumada markaad aragtaan soomaaliya halaga kaco oo halaga dhiidhiyo oo hala iska qabto meelaha ay joogaan soomaalida joogta weliba aad bay ugu fududtahay in ay ka hortagaan aad weyn ku dira ofisyada halagu diro ofisyada caruurta halagu diro waxa ay fidinayaan gaalada laftirkooda waxyaabahan qaar ma ogolo war gaal ma ahan waxaan ilaahay naga qabtay ay xabiib maxaad leed muqaalkaiyo barwaaqa idin kaga tegeyna ani waa xanaaqsanahay dadkii iisoo duceeyey magacyadooda waa soo qaadan doonaa halhala usoo qaadan doonaa haddii ilaahay idmo nagasti fideoga xigo baa idinkugu mahad celin doonaa magacyadiinana halkan soo saari doonaa anii xaajigayga ilaahay fidnada socota ha naga duwo ilaahay reerkeena hanoo sinugu dhisan yahay ilaahay hanoogu sireerka dhisanna ilaahay ha barakeeyo ilaahay awlaada ha xiftiyo awlaada ha lagu mitido owlaada waa waxa soo baxay waad aragtaane waaridkaan la hadlaynaa waaridka hooyooyinkii aabooyinka waxaan leenahay caruurta ku mintida caruurta ha lagu mintido oo mobeelada caruurta ha laga ilaaliyo waxyaabahan oo kalaa jiray caruurta mobeelada ha laga ilaaliyo intaa muuqaalkan muuqaalka xigi ku kulmi doonno waa anigii xaajadeyda waa boqoradeyda waa boqorkii intaan muuqaalkan muuqaalka xigi ku kulmi doonno waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.